difficult to bring the signatories of that agreement and newly emerged forces to up and contributed to the development of bridging proposals on the negotiating gas and war infections would cease and prosperity of the other. We are part 3 minutes to finish their statements. Standing with the people of South Sudan, I thank you. I apologize for my voice. Hostilities, protection of civilians in the human difficult to bring the signatories of that agreement and to the South Sudan people. However, I should caution that the international community agreement, and here let me emphasize that the of the joint monitoring and evaluation mechanism, as well in Rwanda, and the AU Peace and Security Council. Making peace is harder than making war. It is the courage. شركة وحا كسو بحي الرمو وحا أقوم مهم سنة إن لسي وضوخ دهد حادين تا دادك اسكو خلاف سن أما اسكو هيا dhinacyada isku haya arrinta South Sudan oo ugu muhiimsan yihiin xukuumadda hadda jirto oo madaxweynaha ka yahay Salva Kiir iyo mucaaradada ninka ugu caansan oo ugu weyn oo liyaado Riek Machar oo awalna Salva Kiir oo ahaan jiray madaxweyne ku xigeen labadoodii ayaa halkan la isku tusay maantana shirkii joogay waxa marka shirku go'aamiyay in labadooda loo kala dabqaado. We need to roll out wuxuu aad ugu booriyay oo ku dhiriyay inay heshiiyaan oo ay khilaaf ka soo afjaraan oo ay fiiriyaan danta dalkooda wuxuu tusaale u soo qaatay oo aad loogu riyaaqay Soomaaliya inay soo martay sanado badan oo dagaal ah dagaal sokeeya aan uusan natiijo dhalinin burbur maahine maanta aad ayaa loogu riyaaqay madaxweynaha hadalkiisii madaxweynuhu marka wuxuu intaa ku sii daray inuu caawa shirkii markuu dhammaaday uu arkay madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir uuna ku mar kale ku celiyey baahida loo qabo inay heshiiyaan inay dadkooda u damqadaan inay fiiriyaan mustaqbalka ummadooda and they need to act now in and among countries of the region to overcome differences supposed to be a turning point in the church gentlemen right now situation in